وحنهاي وهديقة دوسيدا وحنهاي وندى معلنكا وحنهاي وهديقة دوسيدا وحنهاي وندى. بسم الله الرحمن الرحيم. ألقى واحد ما تقدوا بأن عشر كي لعطبك أن أفمل دهنها أن سمحاء عبد الله حسن بأن لها يواتي دادك كالادي دود دول اللوكع واتي دروفها يوائي بأن هفسي يعني أرضي معلل اللي سوي مسيبوني كدوني ذكر صعني امتحان هذا لو كلا لومي ساسة هاي كه وحل كيبي نقصي عن بقادنا وحفرش هذا إنه كاشا إنه تينو لتشيدة عشرة دين هل كه إنه سعودي رأي نقصي قاضي دورنا ما توه حد قدرنا عطب كلا إنه هاف ملدا هاف ملدا وحن سكوت إنه نمر كهرة إنتي نان شر حبلي سيسي قلين فلينا إنه أري أري كان أفي ملدا هلا ما إنتي لو كلا قادنا أي نسيدي سوق قيحنا أف أفوا محمد السويديننا أف وادوا إريا هو يكون حليلان من شيء سكوت يعني من شيء سكوت يعني afku waa dhawaaq binaadanku ku xiriiro waa heerka u sareysa aadmuhu u xiriiro way jirtaa hanaan kale oo qoraalku waa qaab lagu wada xiriiro af kasta wuxuu leeyahay hanaan qoraal qoraalkaas oo ah mid lagu wada xiriiro hase ahaatee afku ama dhawaaqan marka la adeegsanayo inta wax weeye heerka ugu sareysa aadmuhu isku fahmo waana heerka ugu haboon isfahanka ama isafkarashada aadmaha ee dhexmara mararka qaar binaadanku wuxuu ku wada xiriiraa tilmaamo iyo ishaarooyin ama afkarasho haddii iljibin ahaato hadday suul dhabaalaha ahaato hadday sanqasho ahaato waxyaalahaasoo dhan waa hadal laakiin waa tilmaamo ama ishaarooyin ama astaamo hase ahaatee dhawaaqu ama codku ama hadalku waa heerka ugu sarreeya ee aadmuhu ku wada xidhiidhi kara sida ugu habboon isugu fahmi karo sidaasay tahay afka waxa isku afkaran kara oo bulshada isku deegaana oo qof Soomaali ah diinta la kixiyo jeejniyo la geeyo ama se la geeyo Kosovo isagoo waligiiba ku hadal afka Kosovo ama afka Russian oo adkaanaysa inuu fahmo laakiin bulshada in basidi isku deegaanka u tahay ay isu fahanta waana nimcooyinka Ilaahay binaadanka siiyay afka hadii jiraale binaadanka faa'iidooyin badan baa afku leeyahay xidhiidhkan hata wax kala daayo miir qabkeena qayb uu ka yahay afka oo hadii afkan aynu waayno ama aan ay la faqo lahayn waxay ahaan lahayn kuwa hadii jiraale caado iyo ciil iyo haaraan uu ka buuxo bal fiirso qofka dhagaha culus leh waa maxay sababta uu dabeecad xun leeyahay qofka aan afka qofka aan dhagaha lahayn afkiisa ku ciil bixi karay wax weeye waa cabursanaan uurka oo hadal weynu ku nafisnaa oo markaa inuu imika haddii qof laba qof ismaagaa hadii jiraalo waxaan aragnaa qofka dabeecadda xun leh inuu aaminsanaan badan yahay qofkan hadlaya ee maagtamaya ee canaantamaya uu ka nafis dhow yahay qofka kale sayid maxaa cabdullaah xasan markii uu jabay taraawiishta waa kii kulku hadlayay lahaa dacwadaas waa mida niyada samir ku diiqsiiyey waa mid damisay xaradii qalbigu ila dilaacayay dacwadaasi waa mida niyada samir ku diiqsiiyey waa mid damisay xaradii qalbigu ila dilaacayay bal hadduu jeedadan fiirso wax gabaygaa dhanaa ku soo garnaqsaday waxa weeyaan waxaasoo dhan waa kuwa aan ku nafsi anigu nafsi ahaan aan dabdam isaga dhiga gudahay waa mid damisay xaradii qalbigu ila dilaacayay waa mid damisay oo hakisay xaradii qalbigu ila dilaacayay ila dilaamay Cumar dhulla Cali waa keenanta kule cambe iyo hob islaadiya cunustuun u baahan walow waad cad nooltahay waxa jira carrada weli hafla kaa cudoonoo ku cadilan adduunka xoodanaya walow waan codkaygii heeskaaga ciil baxay cagadhiga bilaash baad lay dhawaa cabays ahmed saawle waxa weeyaan inuu naftiisa ku dejiyo marka afku waxyaaluhu waxtaradu kamid waxa kamid inaynu ku nafisno oo qofka bini'aadanka markuu buuxo hadii jiraalo waad aragtay qofka cadaysan marka la warwareystay la yiraahdo maxaa kugu dhacay uu ka warramo hawshiisa uu ku nafsaa cidan kale hadii laakiin cid wareysatay waayaa maqal cidlaha lagu xiro qofkaas waxa halis u yahay inuu waa shaba
een hadba faa'iidooyinka khilaafku ino leeyahay waxa kamid ah wuxuu fududeeyaa inaan wada xiriirno si fudud si fahanno oo bulshada ku wada xiriirno isku afkarano afku wuxuu kala leeyahay waa afku waa baadi sooc sida allah uu naxariistay maxaa xaash dhamac macalin gaariya sheegay afku waa baadi sooc waa astaan iyo sumadan isku garanno oo halkaa qofka soomaaliga iyo qofka suudaaniga ay markii marayaan ee aad kala garan weydo soomaaliga dad waxa oranaysaa wariya kalkaasad aqoonsanaysa inuu qof soomaali yahay sidaas aan afku baadi sooc iyo sumadan isku soo garanno u yahay ama adigoo haddaad doonto jooga jamaica ama meel aan bilaa qof soomaali joogin haddii mid xaggaaga dambe ka idhaa koob shaaha ay keen ama uu telefoon qabsuuraha warbal iska warrama judhaba waxaad garanaysaa inuu qof soomaali yahay saa daraaddeed afku waa baadi sooc iyo sumadan isku garan iskuna aqoonsanno mar kale afku waa kaydiyaha dhexal bulsho sooyaalkeenna iyo taariikhdeenna waxay tirahaa maamaha soomaali bitaanna weliba gacantiisu biyo kaga dhirga ummad weliba markii dhaxalkeeda iyo kaydkeeda qoranayso waxaa ahmiyadda koowaad ah inay afkeeda ku qorato haddii afaf kale oo ergiisa ay ku qorato waxaa dhici karta in dhaqankeeda wax badani ka liigaan oo ka lumaan mar kale waa qalabkiin ku fikirno oo had iyo jeraale iminka waxaad arkaysaa bulsho weliba wixii ay soo saartay iyadoo ku suntan bulsho weliba sababtoo afkii lagu fikiray ee mufakarkaasi ku hindisay ayaa afkaas ah innaga mufakarka soomaaliga ay markuu aagaan sameynaya ama islaanta ay dhiil tolaysay qaba ah waxay ku tolaysay hindisahana ku lahayd af soomaali waana sababta keentay in af soomaaligu uu noqday magaca loo bixiyo waxyaalaha inaa soo saaray waxaad ku arkaysaa marka ninkaasi fikirayo wuxuu soo saaraya mobilo dadna isagaa mobil bixinaya haddaba lanaagna ninka cilmiga kaloo dhan wuxuu noqonayaa greek sababtoo ah culimmadii xilligaa jirtay ee hindisahaysa lahayd ayaa badankoodu greeg ahaa taasaa keentay inay u noqdaan greeg cid kastoo fikirta wax afkay ku fikirta ama wax ku hindista ama wax ku curisa ama wax ku abyida waxa weeyaan afka ay u dhalatay sidaasoo kale waxaan odhan karnaa xataa markuu qofku hamiyeeyo wuxuu ku hamiyaa afkiisa waa inaad halkaa martaa marka mid ku yar ciilo intaad halkaas canaanato odhanaysa waa inaad laba dhagax qaadataa waa inaad ninkaa halkaa yari kaabada usii fadhiisata ila ingiriis isku odhan maysid ninkaas wuu ku bartay iska celiya afkaad ku fikiraysa waa afkaagii un qaybta haddaynu kaga nimaadno afka faa'iidooyinkiisiina taa tahay malda haddaba waa maxay maldahibaan doonnaa inaan qeexnaysno malda waa qarin hadii jeraale af maldo waa qarin waa wax la qarinayo hadallada hay maldihin hadii jeraa dumarkaa markay isu tirinayaan aad u adeegsanaya naya naanaga hanoo maldihin waa aragteen maldahaad waa qarinta hadii jeraa marka wax la qarinaya la dhahaa maldihid ama daahid ama saynsaabid ama sagordihid waxaasoo dhan waa isku macni maldihid waa in wax la qariyo wixii la qarinayay haddaba waa ahwa ujeedadii waa afkii dulucdiisu qarsoonayd waa afkii dulucdiisa ujeedo ay ahayd mid qarsoon sidoo kale waxaanu odhan karnaa aftahamo aftahamay maxaa tahay adigu waa iyadun kama fogwa iyada uun kama fogo oo mataanteedii waa af oo aynu sharaxnay iyo tahan tahanna waa meel durugsan tusan iyo barwaaqiyo tahan baynu gaarhnay miya telekowit tahan waa meel durugsan oo aan xitaa abaaral iyo qiyaas lahayn bor tahantu haddaba maxay tahay waa qofkii markuu hadalka damco inuu hadlo soo marinayay meesha durugsan ama tahan ka soo wareegin nin raga wuxuu waxa loo mariya hadalka daaqsin geel baa la yidhi daaqsin geel daaqsin geel waa maxay waa in geel ka foofaa looga soo wareegaayo hadalkiiyo ujeedadiisa iyo dulucdiisa loo soo mariyaa saasaana ay tahay in afkii meesha fog ka soo wareegayay uu yahay ma aha qof iska odhanaya ereyga si fudud u odhan kara ama iminka bal hadda eeg wuxuu yidhi nin baa inaanu imanayo raggudi kale aftahansan midmid baa jira af taaba ama tamaryaraa ama aan aftahamo badan lahayn oo agnaana inaan buu isaga imanaya asalaamu calaykum calaykum asalaam walaal ma isguursana waxba afka ka weyn weeyaanti judhabaynatu wa xanaaqaysa ka bowlo baxaysa de way iska celinaysa hase ahaatee markaynu ka sheekaynayno aftahamada ninku markuu leeyahay wuxuu muxuu odhanaya sida haragan giman oo biyo galac ka leeyihiin geestaana doogiyo xiis gaadhee laga guuri weligeed wax taygadeedo waxaad guriga ku leedahay halbowlaha guntiisa iyo wadnaha gaarka adna gacaladayday gaban maayo adigu aynu guriga leela geestaada ila qabo
وأفتهمذي بو أديكس دي أفكا قروح دي سي تاسا انتا مركن كغبحنو أفكا ملدهان مركن يساقو يسكو دوبان هاتا بشرح نوح نغرية أفكا ملدهاني وو قرنتا قرد كأما دلوع لسوغان تحن بارسان تاي مركز طوانو قرنو وچيدد هذا الكاينو كلاينا هاي أما هورار تاينو كيسي زنو أيا ريو يقانا أف ملدهان ومحاق سيدي هو هانيسا كل كائن دوني ناف كل دهين الواديك سنا ما يلي دلع القرن إنه ويحق مناعي وشته توس كاي سوق شيء جل هين أيوم بينو كدي جينا وحنو مال استوسو مرنا ما ينو سيدي سي أنا هين أو كمل قاعد هين استوسو شغنا جد يسول دلع ديون ماشة تعلو ولا دوم في رسو نبى إلين غير كجور سدي تبعتنا وماالتي دم بعيدة إن تعذير كيد جيد كوا الشحية وفيتين يساعد أي إن تي دولار كسام مرتاح وإن دعيري لغو جورس ذي يدلوري تمنشرة بصر كي مروني ما وح بدم باكوس هجن أو قدمان سداسة تاي وح هبون إن دي نك قبا أمدو توبرو تبعتنا إن تي بدولار كسام مرتاح كانوا يغو جيد كوا الشحية تلا سلاسو اگه این تیو یور کرد تو هوا عالی هنگین کودی کویاله اول ما یه راهو استنیدامین گرم ویدو ده هوشی گریه ایو اول ما هایی با کوبل آرده اول و تو یه راه گذا برنایی تو بیتنا و حضم عال اوسلوگو و حرکه در کنده اینو آرکه یه سگنای قوم کتای این مرودیسی و هنگین کی اما گشیدی اما قیان کی رتسانتی عالی کویاله این ایسو ام اگمر تو کمبل ایلو ایسو سلام کردن یه دلچه ده آن کاشمون این ده این دکوسو مکانه فراها بدن لی ایس کمرت دلاد سد اسود به تنده معینو حرف کمان کی نبودن فایتینو قبول بو عاینی قربان کجوری کجور گذل کدینه اینی قربان گرم آمد لبرین کابیس نور دلانه کبحلگو شکالی و سنگیهی کابی آورد کی کالنی ما هاتا نگر رفتن گوه نودورش برادیله. وی عادت تای این خیر حیدی دو هایی لگو گرسیده این تلاعی ما دو. لگو اینها وارنه ولن توی نویار بس رحمتی نو بدلا آمید کلا نسیه. ساده حال که دکار علوس با وکد عیو حلورانی. هملا هیچ مبدی عطسو تلاع مالی به میل بدلا به. سعی تاسود این عیو حادیک سید افکوباتی اما افکرحن اصدادن تیفانو کتیگن. إس كم فلكين هذا الكو أو أنتو فلكي أما أود هاي مو شيء مو هي وشدة دي سواهيت حسا عتسي قرح بدن أيا أودون أو وش إس لا أبو أنك كله كم عارون وحولي هل جروش لي ساهد وقبل لي توري ساهد خرجوا وينو قبها دي اللي هي وحجال تلوه اللي هي ولا كلا حشان يوحيد نیم میشه تا حال گروششله هم با لسولی مادایو علی سه گرایی کرد. ولی بگو یه دیرچرا فولی که اتگل نو تاگن که دی. کویا حالا وع اس کویا محنو گریسه هدت فولی گرمی دی. و چه دلیلی این وحیه؟ یعنی هدی عادو گوین تیره. نیگم ایا گردالش دلها و گاز فحیه. نیا قانا گمان کو هدی عادو گران است بسر کمرود ویل لوگ به هایی های. اسلام ارکان آدمی وینو خبره تی عادی کا توبر لحه هنگ کا تولمت. ی تو ویاس هن کوتوسی له. این وحنا دیکسین اینه. این وام حیه دو با. این اچیده دلوا دیکسیدو افمال ده. اچیده ده افکن مال ده دلوا دیکسیده. محیط. کو و سرینت اوراد. سرینت اوراد. یعنی اوراد است اینه میچر رو هوکف کن عقلیگی سلبو امتحان میه آیا هاتو. اسلام ارکان آیاها تو میده سون و آن عده کسته سی فدود و فهمی کردن عده لوله چه ده یه عده حاشیه فقله ایون با گران کرتا افکن ملدهان مرکو آد کوسی لوسی ملده هسه عده عده کسته ما هم میده فهمی کرتو گران کرت و فهمی و مودی آردی نه ایلا گرتن کلی برای چی تفصل که یه سوچ استی دی میچرتو و حاضر نه دیکو عشره دسته تولمان ولص عطان إن أنت عشرة دين السودان أسي ندعم سنو سيد فصل كلنا قبرتها أو شوكتان إسلام أركان أو دقيستان برياش كلا دون دروس تدي سوق الدنيا قرحين تسوقان تيجي سيد أفتح هذا ما صدق
waxa kale loo adeegsadaa in maasada lagu qurxiyo suugaanta lagu qurxiyo iyo dhisidda aftahamadeeda halkay gaadhsan tahay hadii jeeraale qofka walba suugaanyahanka ama qolada halabuurka abwaanka waa inuu ka duwanaadaa odhaahdiisa odhaahda dadka kale ama ay ka xiil fogaata marka maasiyahanku maansoonayo hadii jeeraale sida caadada ah looga bartay wixiis waxa ka yimaadaan wakiilahay lahaa miyaydaan arag shucarada markuu ka hadlayay wabiyada ay u xulayaan ama ay inta wabi baadhayaan weliba waxa ku jirta halkan oo kale waxay odhanayaan waxaanay samaynayn oo suugaanyahanku hadii jeeraale wuxuu iska mararka qaar buunbuulin buu adeegsadaa awooddiisa iyo gibilkiisa ka baxsan halabuuradu waxay u adeegsadaan si ay tuxooda xiisegelin ugu sameeyaan sidoo kale halabuuradu waxay us adeegsadaan afkan maldahaan si ay suugaantooda ama maasadooda ay ugu sameeyaan mid xiisa leh oo soo jiidata dadka anigiyo ugaadha aftirsiimo noqono idil habar dugaagaani iyo adeego intay hor yimaadaan naxariis ilmiya jacaylkiisiibuu ku tuntuunsanaya bal haddee ma gaadhan qofka bini aadanka xilli ay xayawaanku intay u murugoodaan dhibaatada haysata ay ku soo ag ururaan xiisigelin ugu sameeya islamarkaana ugu dhoolo tusaan halabuurada xifaaltanku ka dhexeeyo islamarkaana ay maasadooda iyo aftahamadooda heerka gaadhsiisan tahay iyo heerka hibadooda taagan tahay aan la haweysan karin ay jecel yihiin hadii jeeraale inay muujiyaan waa sababtuu leeyahay laga haari hooriga libaax soo hamaasaday ee hala gudaya oo halis ninku boqono haleelaayo waabeeyo lama hiisan karo huuriyo uriyo wiyiin lama hujaaliyo adoon hootana u sidin intaa marku abwaanku inoogu dhoola tusayo ahmiyaddu kaleya wax weyn halabuurada la sameeya la gedaa ama la ayniga ah uu tusay inaan hibadiisu tahay mid aanay kusoo tahanbaabi karin ama aanay haweysan karin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halkaasina casharka dambe qisi aan baqaadi doono